Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay maxaabiista ku xiran muddada sanadka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo idaacadda BBC du wareysi la yeelatay ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin la kala wareegista maxaabiista si shuruud la'aan ah, iyadoo labada dhinacba ay joogto maxaabiisi kuwaasi. Obu yiri ay Soomaaliland maxaabiistaasi ay ku qabatay dagaalkii magaalada Laascaanood sidii ugu wanaagsanayd ula dhaqantay, iyadoo si gaar ah loo ilaaliyo caafimaadkooda iyo noloshooda marka loo eego xuquuqda ay maxaabiistu leeyihiin. Maxaabiistii ugu tirada badnayd ee abid laga qabto ciidanka militariga Soomaaliland oo ay ku jiraan saraakiil sarsare ayaa ku xiran magaalada Laascaanood tan iyo laga soo bilaabo August 25-kii 2023. Waxaana fashilmay isku dayo dhowr ah oo lagu doonayay in maxaabiista tan si nabadgelyo ah loola kala wareego, iyadoo xukuumadda uu hoggaamiyo Xasan Sheikh Maxamuud isku dayday inay si nabadgelyo ah u kala wareejiso iyada oo la geynayo maxaabiista Soomaaliland magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Soomaalilandna ay halkaasi u soo direyso inta ay hayso oo loola kala wareegayo, hase yeeshee qorshahaasi oo firdhiya uu ogolaaday markii hore ayaa markii uu magaalada Laascaanood yimi isbedelay, maadaama uu aragtida jabhada haatan halkaasi ku sugani ay tahay inaanay ciidamada Soomaaliland soo weerareynin inta ay maxaabiistan gacanta ku hayaan. Tanina waxay u muuqanaysaa gaashaan ay iskaga difaacayaan Soomaaliland inay yihiin. Marar badan ayaa warar dhiilare oo iska daba imanaya ay ka yimaadeen maxaabiistaasi, iyadoo noloshooda iyo caafimaadkooda si weyn looga dayriyey. Xogaha kale ee la helay ayaa sheegaya in eheladoodu ay halkaasi ku biiliyaan, kuwaasi oo lacaga tiro badan ay kaga qaataan jabhada gacanta ku haysa ciidamada tan. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa qorsheynayay in dib loola wareego magaalada Laascaanood. Ilaa iyo haatanna qorshahaasi waa mid militari oo waxba lagama ogaan karo. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay ay sheegtay xukuumadda Soomaaliland inay wadahadal ka ogoshahay maxaabiista tirada badan ee magaalada Laascaanood ku sugan, kuwaasi oo ay ku jiraan saraakiishii ciidanka hoggaaminayay. Shacabka Soomaaliland ayay qiimo weyn ugu kacaysaa badbaadada maxaabiistan ku xidhan magaalada Laascaanood, maadaama oo ay ahaayeen ciidan dhiiggooda iyo naftoodaba u hurayay difaaca qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sarreynta calanka tawxiidka leh. Balse dabaylo siyaasadeed iyo duufaano iska soo daba dhacaya ayaa Soomaaliland ay marti gelinaysay sannadihii ugu dambeysay, kuwaasi oo ay shacabku si weyn isha ugu hayaan iyo yaraatay hadalhaynta maxaabiistii ka tirsanayd ciidanka Soomaaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood.